saaxiibkii ugu dhowaa taliyaha lagu magacaabo mahad cabbaanshe ayaa goordhowey lagu dilay deegaanka oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa somalilan waa kuma taliyahan ay saaxiibka dhow ahaayeen mahad cabaanshe sidoo kalena ay qaraabada yihiin iyo shirqool halisa oo lagu dilay mahad cabbaanshe oo ka badbaaday shirqoolkaasi iyo tallaabo culus oo ku dhawaaqay in uu qaadayo mahad cabbaanshe khilaafkii ugu xoogganaa iyo dagaal soo kala dhex galay mahad cabaanshe iyo sidoo kale taliyaha ciidamada maamulka somalilan nuux taani ayaan kula wadaagi doonaa daawade xaaladda xilligan iyo saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada maamulka somalilan oo la kala saftay mahad cabaanshe iyo sidoo kale nuux taani dhadhaqaaqyo halkaasi ka bilowday iyo saraakiishan oo si toosa ula wareegay fariisimo hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidamadii somalilan xogtii ugu dambaysay iyo xaaladda ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaana gudo gelin faahfaahinta fadla muuqaalka ligtaabo unaa sii sheer gareen saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqata janalka si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararka laga helayo deegaanka oog ayaa kusoo waramaya in saaka lagu dilay saaxiibkii ugu dhowaa taliyaha lagu magacabo mahad cabaanshi oo ka mid ahaa ciidamada somaalilan sidoo kalena ay dadka maamulka khaatumo ugu yeeraan horgalka ugu weyn ee raacay ciidamada maamulka somalilan isaga oo muddo dheer la dagaalamayey ciidamadii dadka deegaanka iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee lagu xasuuqayay magaalada laascanood wararka ayaa sheegaya in si shir qool ah uu kaga badbaaday dilka lagula kacay saaxiibkiisa taliyaha lagu magacaabo mahad cabaanshe saaxiibkii ugu dhowaa ee mahad cabaanshe sidoo kalena ay qaraabo dhow yihiin isagoo sidoo kale ahaa saraakiisha howrugallada ah ee ka soo jeeday beesha dhulbahante ayaa lagu magacaabaya sarkaalkaasi jaamac taliya jaamac ayaa lagu magacaabi jiray sidoo kalena waxaana neystiisa lagu sheegay in lagu magacaabo taliyo jaamac dheere sarkaalkan ayaa wa ka mid ahaa saraakiil hoos imaanayey taliyaha lagu magacaabo mahad cabaanshe sidoo kalena waxa aa saaxiibkii ugu dhowaa sida aan wararka ku helayno waxaa la sheegay in ciidamo ka mid ahaa maamulka somalilan oo si shirqoola u doonayay in ay u dilaan mahad cabaanshe in ay halkaasi ku dileen taliyihii ugu dhowaa oo lagu magacaabo jaamac dheere wararka ayaa sheegaya in khilaafkii ugu xooganaa uu ka dhex jiray mahad cabbaanshe iyo nuux taani iyada oo mahad cabaanshe iyo saraakiil kale ay ciidamadooda kala baxeen saldhigyadii kala duwanaa ee ciidamada somalilan sidoo kalena waxaa la sheegay in habeen ka hor nuux taani iyo mahad cabaanshe uu ku dhowaaday dagaal gacanka hadal ahaa waxaa la sheegay shir uga socday deegaanno dhaca inta u dhexaysa magaalada buruco iyo sidoo kale deegaanka oog taliyaha ciidamada somalilan nuuxtaani iyo mahad cabaanshe in lagu kala tegay oo u mahad cabbaanshe wacad ku maray haddii aanan la siin lacago uu ku sheegay ilaa iyo siddeed iyo toban kun oo uga maqan dhanka somalilan in uu tallaabo deg dega qaadayo oo uu dagaal diyaar u yahay waxaana la sheegay in halkaasi lagu kala tegey wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa lasoo warinayaa in uu amar ka yimid dhanka iyo magaalada hargeysa oo ku aadan muuse biixi <mussabihay> oo la sheegay in uu faray taliyaha ciidamada somalilan nuuxutaani in si shirqoola loo dilo saraakiishan uu qaybta e ka dek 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 yahay mahad cabaanshe ee ka cabanaya lacagaha xogaha ayaa sheegaya in muuse biixi uu sheegay haddii aana saraakiishan go'aan deg dega laga gaahin in uusan suurtogeli karin duulaanka uo muuse biixi damacsan yahay ee lagu qaadayo deegaano ka mid a gobolka sool waxaa uu sheegay in saraakiishan ay mar walba dagaal ka dhex abuuri karaan isagoo sheegay in intii hartay ee ciidamadii somalilan ee halkaasi lagu diyaarinayey in ay laba u kala jabayaan oo dagaal ba'an uu ka dhex qarxi karo waxaa la sheegay in durbaba ay bilaabatay dhaqdhaqaaq culus saraakiishan ayaana ciidamadooda kala baxay halkaasi iyadoo lasoo warinayo in saldhigyo hor leh ay ciidamadooda geysteen iyagoo lasoo warinayo sidoo kale in gebi ahaanba uu kale shaki soo kala dhex galay iyaga iyo saraakiishii kale ee ciidamada somalilan waxaa saaka mar qura la maqlay warka ah in la dilay taliyihii ugu dhowaa mahad cabaanshe sidoo kalena ahaa saaxiibkiisii ugu dhowaa oo lagu dilay deegaanka oog wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in uu aad uga carooday taliyaha lagu magacaabo mahad cabaanshe isagoo si deg deg ah ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadii dagaal oo ku sugnaa deegaanno duleedka ka ahaa oog in uu oo aaday deegaano kale oo la sheegay in xilligaasi ay ku sugnaayeen saraakiil uu khilaaf xooggan kala dhexeeyey waxaana wararku ay e sheegayaan in mahad cabbaansho uu doonayo in uu dagaal ku qaado saraakiishan loo soo adeegsaday in ay shirqoolka ku dilaan sidoo kalena ka dambeeyey dilka saaxiibkiisa taliya jaamac ayaa la sheegay inuu qayb weyn ka ahaa saraakiisha mahad cabaanshi sida weyn u garab taagnaa sidoo kalena la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ka hoos shaqaysa kuwooda ugu khibradda badan ee sida weyn uga hoos shaqaynayay waxaa wararkii ugu dambeeyey ee la helaya sidoo kale ay sheegayaan in xilligan uu kala shaki weyn soo kala dhex galay saraakiishii kale ee somalilan iyagoo ka cabsi qaba in midba midka kale uu si ugaarsi ah u dilo saraakiisha qaar ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay kala fogaadeen ciidamadooda saldhigyadii kala duwanaa xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya in qarka uu u saaran yahay in dagaal xooggan uu ka dhex qarxo saraakiishii ugu sareeya ciidamada somalilan ee ku sugnaa oog iyo sidoo kale duleedka caynaba waxaa la sheegay in gaadii dagaal oo aad u fara badan uu taliyaha lagu magacabo mahad cabaansho maalmihii ugu dambeeyey kala baxayay saldhigyo kala duwan oo ka mid a ciidamada somalilan sidoo kalena mahad cabaanshe ayaa sheegay in gaadiidkiisa dagaal iyo ciidamadiisa ay ku filan yihiin in ay cagta maryaan saldhigyada ay halkaasi ku diyaarinayaan haddii aana si deg dega loo siin lacagaha kumanaanka ah ee uu ka rabay dhanka iyo maamulka somalilan waxaa la sheegay in lacagihii mahad cabaanshe iyo lacago kale oo saraakiishan kale ka maqan in ay lunsadeen saraakiisha ugu sareeya ciidamada somalilan uu qaybta ka yahay taliyaha lagu magacaabo nuux taani nuux taani iyo muuse biixi ayuu waaga ku bariyey iyaga oo markan ka cabsi qaba oo xilligan ay ku soo jeesteen saraakiil ay doonayeen in ay qayb ka noqdaan duulaan ay ku soo qaadaan deegaano ka mid a gobolka sool maadaca baanshe oo horey dadka deegaanka ee s c qhaatumo ay u yaqaaneen horgal iyo sidoo kale ereyo kale isagoo qayb ka ahaa dulmigii saraakiisha ciidamada somaalilan ee lagu hayay magaalada laascanood oo lagu xasuuqay dad shacaba isaga ayaa maanta dulmano ah waxaana la sheegay in uu geeriyooday saaxiibkii ugu dhowaa sidoo kalena ahaa taliyo uu aad u jeclaa oo lagu magacaabo jaamac mahad cabaanshe ayaase la soo warinayaa in laga yaabo in uu mid ka mid a saraakiisha ugu sareeya ciidamada somalilan dagaal culus ku qaado kaasi oo la sheegay in uu qeyb ku lahaa abaabulkan iyo shirqoolka la doonaya in nafta lagu dhaafiyo maalmihii ugu dambeeyeba waxaa la soo warinayaa in saraakiisha ugu sareeya ciidamada somalilan oo u qeybta ka yahay nuux taani iyo saraakiil kale in aysan ku hoyanin deegaanada oog iyo deegaanada kale ee saldhigyada ku leeyihiin ciidamada somalilan iyadoo loo sababeeyey cabsida ka dhex jirtay iyo sidoo kale kala shakiga oo loo malaynayo in midba midka kale uu duulaan ku soo qaado xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gebi ahaanba uu istaagay abaabulkii xooganaa ee dhanka ciidamada maamulka somalilan iyaga oo lasoo warinayo in haddii halkaasi uu dagaal ka dhex qarxa iyagana ay soo afjarmi karto ciidamadii maamulka somalilan ee halkaasi lagu diyaarinayey daawade haddii aada nala soo gaartay qaybtan fadla muuqaalka ligetabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliya baraha bulshada nagu soo biir daawade haday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka sid aad marwoliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoaaaaaxoga xasaasiyah iyo warar xaqiiqdaah ku salaysan